kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijkii raadraac oo hadahan oo kale aad daawan jirteen barnaamijka iyaga raadraac. Waxaan ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka ka taagan, haddii allah awoodda salalaha ogolaadana maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku qaadaa dhigaynay COVID-19 iyo saameynta bulsho ee uu yeeshay gaar ahaan gudaha dalka soomaaliya dhibaatooyinka la xiriira la tacaalidiisa iyo waxa kasoo kordhay ayaan ku qaadanaynay. waxaana ka mid noqon doona qodobada aad kaga bugan doontaan caawa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay waddaa dadaallo looga hortagayo cudurka caalamiga ah ee dhibaatada ku haya dunida, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Saameyntiisu ay soo gaartay tan iyo markii kiiska ugu horreeyey laga helay dalka gudihiisa, la tacaalidiisuna ay waddo waxaa lasoo kordhiyey xarumo cusub oo lagula tacaalo. horey isbitaal Martiina ayay dowladdu u hirgelisay, halkaas oo ay jiifaan dad aada u fara badan. kiisaska ilaa haatan gudaha dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey wasaaraddu waxa ay ku sheegtay 164 kiis. waxaa jira dad u geeriyooday oo ilaa 7 qof gaaraya, 2 qofna way ka bogsootay sida wasaaraddu ay hore u sheegtay. dadaalladaasi socda xarumaha lasoo kordhiyey iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna soo dhaweeyey sida dowladda Soomaaliya iyo dhakhaatiirta oo iskaashanaya ay la tacaalida cudurkaasi heeganka ugu jiraan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. waxaa sidoo kale qayb ka ah oo wasaaraddu ay faahfaahin doontaa deeq caafimaad oo maanta dowlado saaxiibadu la ah dowladda Soomaaliya ay ka heshay wasaaradda caafimaadku. inta ay la-eg tahay deeqdaas ayaan sidoo kale barnaamijka ku qaadan dhigi doonaa. waxaa jira dhakhaatiir Soomaaliyeed oo iyagu dalalka dibadda ku nool, waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a dhakhaatiirtaas oo nooga sheekeyn doona kiisaska ugu dambeeyey ee dalalka ay ku nool yihiin, gaar ahaan saameynta dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan kiisaskii ugu dambeeyey ee laga soo sheegay, iyo talooyinka caafimaad ee maadaama iyagu ay yihiin dadka xaaladaha ama dalalka la tacaalida ay ugu jiraan COVID-19 ay ku sugan yihiin qabiirnimadooda caafimaad iyo waxyaabihii ay ka barteen, iyo dowladda Soomaaliya iyo dadaalka caafimaad ee dalka ka socda wixii ay ku biirin doonaan. kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo raadraac. aynu ku bilaabanay, waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddaa dadaallo looga hortagayo cudurka caalamiga ah ee dhibaatada ku haya dunida ee COVID-19. waxa ay ballaarisay xarumo caafimaad oo loo diyaariyey ka hortaga cudurkan. goobihii horey dowladdu ay u diyaarisay, haatan waxay ku kordhinaysaa goobo cusub maadaama tirada dadku uu soo ridanayo ay sii badanayaan. kiisaskii ugu dambeeyey iyo goobaha cusub ee maanta lagu soo kordhiyey gudahaan dadaalada socda ayay wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta uga warantay wariyahayaga Faadumo Daahir, waxaana maray ka hadlaysay kiisaska ugu dambeeyey iyo la tacaalidu halka ay maraysa hadaladeedii ka mid ahaa wasiiradda. aad iyo aad u mahadsan tahay. waxaa socda dadaallo aad u weyn wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-adaha naga kaalmeynaya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha kala duwan, guddiga qaran ee COVID ay yacni isugu yimaadeen oo ah in isbitaal Martiini loo asteeyey isbitaalka lagula tacaalayay dadka cudurka u soo rito. isbitaalka ilaa iyo 46 sariirood ayaa taalla oo mid walba oxygen ku rakibaya, 25 sariir oo ICU waa la diyaariyey. lihii ugu dambeysay maraysaa isku xirkii yacni in la hagaajiyo. waxaa kaloo lagu sameeyaa isbitaal Martiini, waxaa lagu qaadaa sambaliska tijaabada uu marayo qofkii looga shakiya cudurka inuu qabo, oo kadib loo gudbiya laabkii dhexe centralka aha lagu baro. waxaan codsanaynaa cid allaale ciddii u baahan inay isbaarto inay soo wacdo nambarka 449 warsato. qofka waxaa lala kulansiinaya isbitaal Martiini, qof dhakhtar ah, waa laga fiirinayaa calaamadihii, kadibna dhakhtarka u sheegaya sida loola dhaq yacni sida yacni analysiska looga qaadi doono, sambalka looga qaadi doono. isbitaalka waa shaqaynayaa, laakiin maadaama hadda tiradii sii kordhaysa, ilaahay dhibkiisa naga haye,
waxaa hadda la go'aansaday in isbitaal banaadir qayb ka mid ah la dhigo ilaa 200 sariir si loogala tacaalo haddii baahi ay baahdo, yacni nambarka uu kordho. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga caafiyo, naga yareeyo cudurka aafiris. Tirada guud ee dadka uu soo dhatay cudurka COVID-19 imise ay gaaraysaa? 135 xalay waxaa kusoo kordhay hal kays oo Puntland 136 ay noqonaysaa haddii aad eegto. Dadka cudurkaas uu ku dhacay ma waxay u badan yihiin rag iyo dumar? Tiro ahaan yaa u badan? Waxaa aad ugu badan ragga, weliba da'dooda ay u dhexayso 20-40. Taasaan ku celinaynaa in cudurka la xakameeyo, laga hortago, la taxadaro, aan meelaha ciriiriga la gelin, in gacmaha si walba loo dhaqo oo yacni saabuun lagu dhaqo ilaa iyo 20 second, layska ilaaliyo meelaha ciriiriga ah, basaska ciriiriga ah. Yacni maadaama hadda la leeyahay guriga hala joogo, qofka haddii aysan dan weyn oo khaas oo aysan jirin, dadka inay guryahooda ku noqdaan, inaysan maqaayadaha fariisanin, in meel kastoo ciriiri ah ay iska dhowraan si looga hortago cudurkan inuusan faafin insha Allah. Wax caruur usoo ritay cudurkan miyaa jira? Ilaa hadda caruur usoo ritay ma jiraan. Ilaa hadda ma jiraa dad wasaaradda oo caafimaad ee cadeyn karta cudurka uu ku dhacay uu ka bogsaday oo beledku joogo ma jiraan? Ilaa hadda 3 qof ayaa korkooda laga helay, 2 baaritaan kadibna waxay noqdeen negative, way fiican yihiin, waana dad magaalada jooga. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ama baraha bulshada waxaa wareegay isbitaalka Martina oo ah halka loogu talagalay in dadka cudurkan uu soo ritay lagu baxnaaniyo. Waxaa inta badan la sheegaa wax inaysan jirin wax qalab la'aan, qofka halkaas markii la geeyo wax lagu daryeelo inaysan jirin. Arrintaas maxaa ka jira leedahay? Fiiri, isbitaalka Martini waa loo asteeyey, waa run. Isbitaalka meel dheeruu ka yimid, wax qalaba ma oolin, laakiin waqti gudaheeda ayaa waxaa la isku dayay juhdi weyn la bixiyey. Haddana waxaa yaal 46 sariir, oxygenka uu ku rikaban yahay, oxygenka waa la soo fadiyey, sariir walba waxay leedahay oxygenkeeda, ICU-di waa la diyaariyey, xirxirka kaliya u dhiman. Un rajaynaynaa labada beryo soo socoto sariiraha waa badan yihiin. Waxaana siiyey USAID-ka TIS Plus loo soo mariyey dowladda Mareykanka. Horta aadan lagu mahadcelinaya. Kow, tan labaad, sariiraha iyo joodariyaasha iyo accessoriska la socdo tiro badan waxaa loo qaybinayaa Soomaaliya oo dhan, meel kasta, gobol kasta waa la gaarsiinayaa, qorshana loo sameeyey. Dabcan magaaladan waa magaalada ilaa iyo 90% cudurka laga helay, nasiib darro. Waxaad u jeedaa xajmiga uu ku socdo inuu aad u fidaayo. Qayb waxay ahlaysaa magaaladan oo meel allaala meeshii loo asteeyo markaas aysan wax jirin ayaa la dhigan, laakiin goboladoo dhan waa la gaarsiinayaa, qorshihii waa la diyaariyeyna, sida ugu dhaqsahalan waa loo raraa haddii ale. Okay, bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ka baryayaa, cudurkan waa cudur dhibkiisa wato, in ay ku dadaalaan inay xakameeyaan, in ka hortagga wax walba waa ka wanaagsan yahay, daaweynta waa ka wanaagsan yahay, in cudurkan layska ilaaliyo. Cudurkan waa cudur aan lahayn diin kala soc ma laha, diin, bulsho, da', jinsiyad ma laha. Cudurkan waa cudur qof kasta ku dhaca. Waxaan ka codsanaynaa in layska ilaaliyo oo aanan la dhihin kuma dhacad muslim, wax jira ma aha, waa hergab xumaada. Cudurkan markuu xumaado ilaa iyo 2-3 wuxuu aad u saameeyaa oo u diloodaa dadka cudurrada raaga qaba, dadka da'da, dadka immunitygooda ama adkaysigooda jirka uu yaryahay. Waxaan rabnaa in aan u sheegno mar walba bulshada wacyigelin ah, in qofka gurigiisa uu joogo, nadaafadda uu ku dadaalo, qof looga shakiyey uusan u dhowaanin. Calaamadihii shakiga gelinaya ee cudurka, haddii uu dareemo, inuu wacdo nambarkii wasaaradda caafimaadka la hadlo si loo waaniyo. Laakiin uu ku dadaalo in maaragtay ilmihii guriga lagu celiyo, meelaha ciriiriga aan la tegin, shirarka aan la tegin, aroosi aan la tegin, maqaayadaha aan la tegin. Waxaan waxa waaye wax xawli ku socda, ilaahay aafadiisa dhibkiisa naga haya, laakiin la xakamayn karo. Wadamada waaweynaa waxay sameeyeen lockdown, wax la leeyahay magaalada lagama bixi jirin, banda waa la soo rogay, jidadka firaaqeen, waxay ku badbaadeen intooda badan arrimahaas, xiritaanka meel walba la xiray. Ha layska ilaaliyo in meelaha buuqa la galo, ha layska ilaaliyo in sidaad wada daawanayseenba wasiiradda caafimaadka
حكومه الفدرالك هي الصوماليه وحيكور انتي حالدي هو دمبي دلاله لتعالد كورونا فيروس قدها دلك الصوماليه هدبا سيان واح بدن وقوغانو تدالله دا الصعودة ايو سيدا اي واحو قبل دالي كران دادك وصول دان ايو كورونا فيروس ايا واحا هاتان قدكا تليفون كا مقالة دا دالك اسويدن كجرة تطور ساتيك هاجنور سييد او اه الاختار اساقو كمدا لقاتير تا لتعالي سا عابوقان كوفيد 19 او دالك اسي كسوغان تطور هدي هذه مقشو سودو ما حيك بدري كران تدالدا السعودة دولة الفدرال كاي صوماليا اي كل انت حالي سو كوفيد 19 تدك اصول ردن ايو تردو دا ايو قاب كالولة تعالى ايو واحا ايك بدري كران والما هالصنطة هاي تقول لي انا دماغ لي صان مالين ايا سوى ناكسان هارو aad bay dhibaatoodu ma hadan tahay wasiiradu waan maqlahay hadalkeedii iyo dadaalada socda intaba waxaan leeyahay markii la fiiriyo awoodda dalku uu leeyahay iyo sida bay maqlaysaa sida uu yahay xaaladu ay tahay iyo sida ay soo koobay dalka iyo dhibaatooyinkiisa ka jira iyo sida ay u dadaalayaan ay isbitaal ay u sameeyeen oo dadina ay u geliyeen ay sameeyeen ilaa 2020 sariirood oo yaalo ICU ah waxaan leeyahay waa dadaal dawladdu markay sababteeda la fiiriyo ay ku doonayaan in ay ku xakameeyaan waana maaragtay abishiyad garaynaynaa aad baan u soo dhaweynaynaa arrimaha noocaas oo kalaa oo togba taagtii rugmada ayay soomaalidu tirahdaa inu walba wuxuu sari kara u muuqdaa wax ka badan ma sari karay marka intaas laakiin waxyaabaha muhiimka aan isleeyahay way u baahan tahay dowladdu wasiiraduna inay xooga saarto iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ka shaqeeya caafimaadka maaha qaybtan caafimaadku oo keliya ama in sariiro la raadiyo ama in la sameeyo wax la yidhaahdo ICU kooban waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye cudurkani waa cudur faafahaya waana cudur adduunyadii haysatay dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka dhammaystirtan dhinac walbaba sida dalkanaan joogno oo kale ay xakamayn la yihiin marka midda loo baahan yahay baa waxay tahay in bulshada lagu beero in bulshada iyo la dhexdhigo dowladda heshiis iyo cilaaqo fiican oo ay dadku dowladda dhegaystaan dowladduna markaa ay bixiso iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda kala duwan talooyin iyo fariimo ku haboon dadka marka lagu dadaalo ama ay dadkuna maqlaan dowladda la-anno haddii aysan jirin dalkanaan joogo kuma jiro karantiin saad ogtihiinba waxaa la isweydiiyaa dalkan sweden oo tira ahaan soomaaliya le-eg inta ay hadda tahay toban milyan weeye soomaaliya isleeg yihiin tariba waxaan ka shaqeeyaa gobol ku yaala gobollada ka mida waddanka oo gobollada waaweyn aan ku jirin waxaa laga yaabaa ICU-yada yaalaay inay aada uga badan yihiin gobolkaa keliya inta ay sheegtay wasiiradu aada uga badan yihiin tariiban sariiraha yaalana waxaa laga yaabaa inay yihiin halkii isbitaal baa ku dhexeysaali waaweyn midkiiba dhowr boqol oo sariirood mid walbana waxaa ku jirta oksijiin marka taas marka muhiim ma aha waxaa muhiima dadka iyo dowladdu inay calaaqo leeyihiin iyadoon sweden karantiin ku jirin baa waxay ku guuleysatay in aysan isu imaanin konton ruut meel inkastoo konton ruut ay dembi tahay oo sharcigu qabanayo laakiin konton yar wixii ka yar way iska soconayaan goladii dugtu hoose way furan yihiin dadku way socdaan laakiin dadku waxay dhegaysanayaan tirada dowladda dadku isuma yimaadaan meel ma wada fadhiistaan ruux walbana ruuxa kale wuxuu utirsadaa 2 ilaa 4 mitir markay xataa wada socdaan oo waxaa la ilaaliyaa interlace system hayo oo muhiim ah dadku waxay qaataan waxyaabaha dowladdu ay waa inaad samaysaan sida matalan wixii hayjiinka ama nadaafada ku saabsan oo kale ayuu ruux walba sidiisa
dore see gacan uga geysan karaan shacabku waxaa tahay dhaqtar u dundureela dalalka maanta la tacaalida ugu horeeyana waad ku nooshahay oo ay iska caawinayaan shacabkiisa iyo dowladdiisuba xakamaynta cudurkan khatarta ah. Shacabka Soomaaliyeed markii aad eegto see gacan uga geysan karaan dadaalada socda iyo xakamaynta cudurkan dadaalka loogu jiro? Waxaan filayaa shacabku wuxuu ka geysan karaa dadaal badan. Waxaan arrintani haddii uusan shacab ka qayb qaadanin aslan oo siyaabo kala duwan uga qaadanin wax guule lagama gaarayo aslan. Dadka oo dhanna waxa weeye dhibaato Ilaahay buuma keenay inay ka dhacdo dadka waa laga yaabaa. Waxyaabaha marka shacabka looga baahan yahay in ay sameeyaan oo ay tahay shacabku inuu maaragtay ka qayb qaato waxa weeye marka koowaad shacabku wuxuu kaga qayban karaa si dhammaantii ruux walba inuu dhegeysto fariimaha dowladda iyo dowladdu waxyaalaha ay soo saaray taas midu lambar laba shacabku wuxuu qaybsamaa dad fara badan oo maal leh dad aqoon leh dad aqoon diineed leh dad aqoon maadi a leh waxay u baahan yihiin dadkaasoo dhani inay fariinta dowladda si isku mid a u fuliyaan oo dadka culimadu ay dowladdu waxay soo saaraysa ay sameeyaan hadday dhahaan matalan maanta dowladdu masaajidada xira dowladdu iyadaa dadka ka mas-uula waana dowlad islaam oo ragga meesasa waa dad muslimiina culimadu kama hor imaan karaan dowladdu waxay dadka usoo jeedisa inay dadka ku badbaadinaysa berri waxaa qaadaya mas-uuliyadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan hogaanka dalkaa qaadaya ma qaadaya culimadu culimadu waxay ka yimiin dadka mas-uuliyaddooda la qaadayo waa inay u dhegan nuglaadaan marka ay arrintu halkaas oo kala marayso fariimaha dhakhaatiirta waa inay u dhegan nuglaadaan culimadu u dhegaystaan oy dadka badbaadiyaan hal ruux oo dhinta oo si dayaca ku dhinta ama dhibaato noocaas oo kalaa ka dhinta ama faamili ah wanooga ayaa waxay ka daran tahay kacbada oo la duliyo marka hawl sahlan maaha kacbadii baa la xidhay masjidkii nabawigaa la xidhay iyadoo culimadii ugu waaweyneyd ee adduunka ay joogto waxaana loo xidhay masluxo muslimiinta dadka in la badbaadiyo culimada soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa inay dhegaystaan dowladdooda lana shaqeeyaan isukaanka dadka masalan suuqa in la xidho iyo iskumid baa masaajka in la xidho suuqu waa wax u khuduucahaya shaqsiga laftigiisa mas-uul ka ah adun laakiin markaad masaajid ka aadaato ee dadkaas tiraahda liidaanta u kaalaya xayi cala alfalaax markaad tidhaahdo adigaa mas-uuliyadka qaadanaysa laanna dadku adigay kugu xidhan yihiin spiritual xagga ruux ahaan bay dadku adiga kugu xidhan yihiin saa daraaddeed waxaa muhiima culimadu inay dhegaystaan jaamacaadka iyo ardada iyo macalimiintu inay dhegaystaan oo ardada markii la dhaho iskoolka waa la xidhay macnaa taha inay suuqaysa soo tubaan maa dhalinyaradu waa inay joogaan guryahooda laanna dhalinyarada cudurkana iyo rararta waxayna u geynayaan dadku waaweynaha guryaha iska jooga isaga inuusan wax badan soo gaadin baa laga yaabaa saa daraaddu waa inay dhalinyaradu badbaadiso waalidkooda iyo awowyadood iyo adeerradood iyo meysida dadka wixii ka waaweyn intaba waa inay badbaadiyaan ganacsatadu intaa ganacsataa kugu daraya ganacsatada waa inay ku darsadaan dadaallo soomaaliya laakiin ganacsatoo badan baa joogto lacagay sa tariiban lacagtaasoon oolin meelaha dibadda dadka naga dibadda soogaa saa daraaddeed dad
نما كليها كان احتصاد وإلي دولدة يوكو مانتو وفقات وقتلق كان أي صوق الآن ثاني الله بعطن جهاز وقم عنا مطمئنسو لنك الصوق كان احتصاد ثاني الله بعطن جهاز وصوق الكلا ثاني الله بعطن وصوق الكلا قلق هو وينة أي سيوة أفرطن كل الله كنت أكون الدولار بين قريات هو وين هو يريا كاه اللغة بهاية قول وقا إلا تغانا وصريبا قول بقول اللغة بهاية أفرطن الدولار وحاجاني كان الله بعطن احتصاد فتح جناحتو كان احتصاد وفضح يتوحف ربنا وكاملة وهو بعنا مثلا واحد اللي جاهدو عفور في ذلك الله ربعنا أما هلا حاران تليفونه أما هلا حاران شركات ضب أما هلا حاران شركات ديو أما هلا حاران شركات انفو أما هلا حاران شركات ضب كذا مركا ما انتو كلام لو بهاي هاي كان احتصادوا لنا يدلاشو ونو وربا قولوه لن تنالوا الدرة حتى تنفقوا مما تحبون طيب كأي اللي ما سمى قاري تاكلوا عبتنا فقيتان واحد عشرين ما انتو بانا العقلها وحالا فقيرا يا ايري واحترعيتو ومد قاري فخاطرتو حلقوا بهاي هاي هاي مالك تسوك جدا ليلة النهار من تسوك جدا حبيري يا مالك ايري تاكدالات تخطرلا براي بكو وغرما اي دولد هو الطراب دولدون اي قشو وطميسو اي ديشتال لغة بهاي سلطة مصنع الصوماليات جاتا دولدون اي قشو الصوماليات كوح كالصوح اللغة بهاي من سوريات كوح عور وقبعه اي حيثو مثلا تنمو اي حيثو هرقب كعلامات هرقب اي هيام حيثو بقرقيسة عاصو كوبة باري تعف مطر وقوصن ولاكي او خلعود الكوبيني سوى قطع يصنبحن سوى هنطول يصنبحن سيد انا تعروه حد نقول يصنبحن كي عود الكيفاتيني دم بيجير يدي باطلها كنتو حسنا عديها اما قرماهو اما اشتاق اهو اما وزيد يبدا حوينو اهو ولا تبتاكوه لان وانا امضى الى لسان مركا اضلي لهي علامات كنو عاصو كلا sida dadka naftirkooda ay isaga xakameyn karaan ayaga dhexdooda qataraas markii ay soo wajahaan ama ay isku arkaan calaamadihiisa iyo waxa aan maal. wax fara badan buu dadka yeelayaa waa wax ku dhaca waa cudur ku dhaca inta badan sambabada dadka wuxuu wax yeelaa sambabada marka hore uu bilaabmahayo wuxuu ku bilaabmaa sida hargabka oo kale marka sida hargabku u egyahay laakiin xaqiiqa ahaantiisu waxa weeye waxa uu ku dhacahayaa oo uu burburinhayaa unugyada labada noocba unugyada kadibna ay akaanayso ruuxu inuu neefsashada qaato ruuxu maalmaha ugu horeysa siduu cudurku ugu dhacaya waa si hargab ruuxa aad buu u yaryahay laakiin maalinta salaadma kumarahayo ayay dadka intooda badanay waxaa ku dhacda xaaladda hal mar ayaa waxaa ku dhacaya inay neefta qaadan waayaan uu reeb uu qaadanayo markaasu qaadan waayaan dadka waaweyn qaato iyo dadka cudurada joogtada aqaba cudurada weligood bay sabi jireen dikarka konkorta cudurka la yidhaahdo neefta cudurada kale ee sambabada ku dhaca kansarada sambabka wax oo dhan dadkaasu dhan marka wuxuu ku keenayaa inay hal mar aysaa dhacaan markaasna waxay u baahanayaan in la siiyo jihaad yar oo marka hore iscaawinaya oo opticlo la yidhaahdo haddii kaa marka uu wax ka qaban waayana wasba loo qaadicinaya a c u ga ilaa marxaladiisu waxay sii maraysaa laba ilaa saddex stage oo kale oo kala duwan bay maraysaa qaarbaa marka ruuxa isaga marka uu cudur ku dhaco waxaa looga baahan yahay number one ruuxu hadduu isaga ku dhaco u maleya calaamaadka inuu hala dhuuskara sida sanshed number laba hadday qandhadu aad buu cudurkan u qandha badan yahay qandhada oo kale inuu isticmaalo waxyaabaha barastamoolka iyo wax arrimaha noocaasa dhakhaatiirta dalkay joogtaba inta badan dee garanayso inuu weydiinayaa sida ay kaga dhisanayaan qandhadooda iyo wuxuu number saddex inay la xidhiidhaan dadku
goob caafimaad oo ayna iska soo bixin suuqa ay hadda wasiiraddu waxay sheegaysay telefoon la wacahayo telefoonka inay wacaan dadku haddii aysan dad waaweyn ahayn annaga waddankanaga aan joognaba loogama baahna inay meelaha dhasa ka tagaan haddii dadka waaweyn iyo dadka ay neefku qabateen neefku gasabay tahay inay meesha caafimaadka dadka kale hadduu calaamaadka ku arka haddawa guriisa hana sababadha cudurkaan qaba maaha macnaa tahaa dadka cudurka laga qaadahay ilaa la tabi cudurka haddii aan lagaa qaadin testing oo intiisa kale qori lagaa geliyo ama afka lagaa geliyo ama dhiigga lagaa qaado marka kadib aanu kudhihin marba haddaan calaamaadka isku aragto xilligan aynu joogno boqolkiiba konton wax ka badan cudurka waad qabtaa joog gurigaaga hana ka bixi dadka soomaalidi inay cudurka u jeecsan yihiin baad moodaa in lagu sheekaysto ilaa hadda daraasaan lagama tahin laakiin waa sheekada xataa mutuyo ugu sarsareeya ee dhakhaatiirta taagan weyn hadday saddex ruux oo soomaaliya ku yimaadaan dhakhtarka laba ka mida waxay galahayaan ICU-ga iyo waxay galahayaan meesha dadka maaragtay lagu siiyo caafimaadka sare meesha lagu siiyo halkaasaa la gelinayaa intooda badan way kasoo baxaan qaaraa way ku geedoodaan laakiin oo qaar badan baa kooga la geliyaa si ay maaragtay intubation loogu sameeyo oo loo geliya afkooda bahal weyn oo neefka siinaysa waxay dooni ha ahaa qaar baa soomaaliyaba markii aan ka imaano talooyinkaas aad dadka iyo dowladdaba la wadaagtay dalka sweden waxay ogeen in dad badan oo soomaaliyeed ay u geeriyoodeen caabuqan maxaa kasoo cusboonaaday oo kiisas ah dalkaas iyo dalalka kaleeta ee yurub gaar ahaan kuwa la isku yihaahda scandinavian guud ahaan sweden waxaa dhintay taqriiban dad ku dhow 1500 oo ruus baa ilaa hadda dhimatay ilaa iyo wax ku dhow 17 kunna ama 15 kunna waxaa weeyaan waa cudurka waa dadka laga helay ee la sisigareeyey waddanka la yidhaahdo norway iyo denmark way ku dhow yihiin iyaguna oo waxaan filayaa wadda walba 7000 iyo wax weeye geeridu way ka yartahay labadooda dadka soomaalidihi ilaa hadda way tirtaag geeridu ilaa hadda geeridu way tirtaa sugaalow lama huba tiradu intay hadda dhan tahay laakiin waxaa lasoo saaray saddexda waddanba ama waddamadan nordiska la isku yihahda ama waqooyiga yurub sweden iyo denmark denmark ma huba norway iyo finland intoodaba soomaalidu xagga bulshooyinka waddankaa ku dhaqan marka tiradooda la barbar dhigo inta ay tiradoodu tahay iyo cuduradu intuu kaga dhacay waxa weeye waddanka koowaad ama dadka koowaad ee cuduradu ay ku dhaceen wey amaa warka waddamada la kala dhigo ama ciraaqiyiinta ama iraaniyiinta ama dhammaan jaal ee jasiiraha kale oo dhan marka la kala dhigo marka soomaalidu cudurku si xoog badan buu ugu dhacay waxaan hadda soomaalida hadalka ugu adkeynayaa waddankii jooga waxaan rabaa inaan fahansiiyo sababta loo cilaynhayo inta badan ee laleeyahay soomaalida cudurku aad ugu dhacaya ama halkan ha joogaan ama ingiriiska ha joogaana waxaa la qabaa in soomaalidu aysan u hogaansanin farimaha caafimaadka iyo awaamirta dowladdu bixinay bulshadayda soomaaliyeed waxaan ka baryahayaa oon ka codsanhayaa in ay ajiibaan oo yeelaan dhegaystaan dadkooda caafimaadka ka shaqeeya iyo dadka hogaanka u ah ee iyaka doonaya inay badbaadiyaan haddii aysan dadkaa dhegaysanin oo aysan dadkaa fariintooda maqal oo aysan u qaadanin fariin adag waxaa dhacaysa sida annaka nagu dhacday annagoo soo nooyay waddamadii adduunka oo dhan ugu hormarsanaa markii laga fiiriya sistamka caafimaadka waxaan nagu haysataa in ay dhinteen dad aada u fara badan oo soomaali ah scandinavian meesha ugu badan sweden ilaa dadka qaarki waxay sheegayaan 6 inay gaadheen dad 10 bay leeyihiin laakiin waxaa la hubaa inay 4 dhaafeen laakiin lagama soo saarin
دكتور دنيدو وحاي هاتن دلال بدن كل واقعين إني قفيفين يعني حنبعد دي هرلوس وربي سوسعد كحدودها سامي سي ما هي كبدل إساعي أتلاع ده هاي عذر كان يو سيدا وهاتن وهاتا كور أوفا في ما هي كبدل إساع ده كعدي مرة فصحة وديار ذي يسوسعد كدلال بدن حر كل واقعين أدنى قالها وذ إنه سامي محاد هذا نقترا طاي أرنتاسي محيك بدل إسا الدنيا ما أنت لا تعالي سعذر كان اللي بات هذا برشاد وقهاي. سؤال واحد مهم أو عبد الله مهم ما في عذر كثير سبب لها ما هي ودولته أي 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 كذا لا يعني. ما تكون هذا حوية إلا جريه بمشهد ضمك. لا يري يعذر كلا. إلا يعني إذا ما شاء الله بركة، بدو كان الله يعني. وأفضل القرآن اللي جود داله هي عتك الصاع اللي جود داله. ما بركة الله بروح أقولي، إلا يعني يو تبي تقولي إنك كلا كنت رن كلا، بدو كا. هو أفضل ثمن فوق تقولي رن كلا. شخص جل فهم بيته هي أهل بولده يجود هم بشر. والله قوم بروح يجيني والله قدر أمي يمسن وتجامل بدو كا. العذر كلا يعني يو. إنت ما شاء الله يريه، عذر كنا الله يريه، ثم أنت كذا لن كرتنا، نوع يدور هاتي، برشوا كل عكسه، قال أهم، برشوا أهم يقول استراهم، إنت ما إذا الله يريه، أبغى تفعل واجي يريه، أي واحد على طبعا، عذر كي هذا واحد عليه اللي تري الله تعامله، إنه عذر كي على ما، إنك استا، والله كله يصيري وايده وعدتها، فايدة الكلام معه، واحد استا فايدة سكر وحلي ليال. jadi laga qabay cudurka dawadiisa in la helo baarisyadii shaybaarka iyo wixii la halmaalay maxaad uga sheegi kartaa halka ay marayaan ilaa hadda rajo jirto oo dunidu ay
baarisyadii socday dhakhaatiirta kala duwan ay sameynayeen iyo dadka culumta u kuurgala, maxaa nooga sheegi kartaa? Waxa ugu muhiimsa waxa weeye u baahan ilaa hadda way jiraan dadaallo fara badan oo dowlado kala duwan ay wadaan. Dowladda dhinaceedii u ordaysaa, dowladdu waxay rabtaa inay noqoto dowladda ugu kahortaari lahayd iyadu si ay waxeedu suuqa u galaan. Laakiin ilaa hadda wax lagu guuleystay oo rasmi ah ma jiraan. Waxaa jira hal kiniin oo la leeyahay waxa loo isticmaali karaa xilliga dadku ay xaaladoodu aadka u adkaato. Kiniinkaas oo maaragtay antiviral ah oo adduunka waagi horeba laga yaqaanay, kiniinkaas marka waa qaali marka koowaad. Marka labaadna ilaa hadda la iskuma waafaqsana wadamo laga guushangareeyay oo in la gato oo ay leeyihiin kiniinkaas waa fiican yahay remdesivirka la yidhaahdo, hala gato way jirtaa. Laakiin ilaa hadda dawo lagu kalsoonaan karo oo adduunka oo dhan uu leeyahay dawadaasi waa ku kalsoonaan karaa ma jirto. Waa marka waa mida waxa tahay weye in la ogaado oo si qaba loo wada fahmo. Vaccineka iyo waxa iyadana muhiimka ahay adduunka ay ka hadlaan waxa weeye in la helo dawo talaal ah in la helo. Talaalkuna wuxuu u baahan yahay waqti intaa ka badan. In waxaa laga cabsanayaa wadan walba sida hadda ka hor dhacday markii uu soo baxay Spain islamoonta bahal loo jiray ama bahalkii doofaarka hargabkii doofaarku ayaa waxaa qaaday dad aada u fara badan ayaa waxaa ku dhacay islaato ka qaadeen kala kulmeen talaalka laftigii. Taa laftigeeda cid walba way ka cabsanaysaa in talaalka marka taalafiga waxaa laga cabsanayaa degdegan faraha badan waa inuu qaataa ugu yaraan marka ugu yaryahay siday qabaan curmada intooda badan ugu yaraan 6 bilood in ugu yaraan 8 bilood inuu qaato sida caadiga ahna waa inuu 1 sano ilaa 2 sano qaato markii vaccin lasoo saarahayo ee la rabo in adduunka oo dhan lagu qaato. Haddii kale wuxuu noqonayaa dhibaatiinta lagama bixi karo. Insha allah inay soo degdegtaan rajaynaynaa. Maxaad uga dambeyn uga tegaysaa shacabka soomaaliyeed adoo fursadan uu ku siiyey s n t v ka faa'iidaysanaya iyo dowladdaba ee dadaalada la wado xalkuheliddooda ay iskaga gacan siin karaan? Dowladda hal qodob baan dhihi lahaa. Waxa weeye dowladdu iyadaa bulshada ka mas-uula, iyadaa shacabka ka mas-uula. Shacabku waa kaabe markay hadda oo kale la jiro awood bay leedahay, waxayna meesha u toogtaa oy mataleysaa in ay dadka badbaadiso dhinac walba, gaar ahaan marka wadanku uu galo marxaladahan oo kale. Marxaladahan waxay lamid tahay oo lagu tilmaamaa inay tahay marxaladaha la yidhaahdo dagaal in la iclaamiyo oo kale. Marka waxaa looga baahan yahay dowladdu in ay dadaalkeeda oo dhan isugu geyso in sidii ay dadka u badbaadin lahayd number one waxa iyadu ay samayn lahayd ay u fulin lahayd qoladii guryaha kala xidho, dadkoodi kala fogeyso, masaajidadii iyo meelihii laisugu imaanhayay oy xidho, waa mas-uuliyaddeeda, mas-uuliyad kale ma laha. Jaamacadii oy xidho, dhakhaatiirta oy hawl geliso, iyaka oo dadka la gurmada, iyagoo sameeya waan filaya inay jirto litaan adag, laakiin in wasiiradda ma aha laakiin hogaanka qaybta cudurada faafa in wadanka dadka la hadlo maalin kasta 2 jeer ugu yaraan, wacyigelin uu sameeyo, warbixina uu sameeyo, dowladdu inay la socoto adduunka waxa ka socda, maalin walba riboorka adduunka ka socda inuu yahay update oo ay gacanta ku hayaan oo ay la socdaan kuna dabaqayaan wadanka baarahayaama sida uu yahay cudurku iyo meesha uu marahayo. Haddii marka ay sameeyaan middaas oo bulshada ay iyagu hogaamiyaan la danqadaan kula danqadaan, wax fara badan ayaa bulshada isticmaalaana dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka, fanaaniinta, afwaanada, culummada, mutacalimiinta kala duwan, dhakhaatiirta oo hadda kala ah la odhan karo waxa weeye askariga maanta furinta taagan ee xabadda sida haya ee wadanka ka difaaca haya shisheeyaha maanta adduunka waa dhakhaatiirta weeye, iyakaa front line-ka taagan, iyakaa ku baaba'ahaya dhakhaatiirta in marka mas-uuliyadooda la siiyo la isu keeno, waa mutacalimiin, waa rag waxbartay,
aan la yaraysanin mas-uuliyadooda inay dowladdu gacanta ka saarto ay uga dambayso waddankanaga waxaa xukuma oo hadda si toos oo xukuma nin dakhtara oo cudurada faafay ku takhasusay isaguna ra-iisul wasaaruhu ku og yahay isaguna ra-iisul wasaaruhu uga dambeeya siyaasiyiintu ma garan karaan hawsha inta ay leedahay dhakhaatiirta halasku iyo awoodda dalka madaxweynuhu hasiiyo hadla kulma dhakhaatiirta la soo dhaweeyo hana ka hadlaan arrinta taas waa xagga bulshada sii horaan leedahay qadka telefoonka nagala qayb gelay aad baad umahadsan tahay doctor waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah barnaamijkii raadraacna daawadayaasha aynu jecelnahayo intaas ayaan caawa kusoo afmeerayaa barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah sugaal macalin maxamuud saaxiibadii barnaamijka igala qayb galay uu dhakhtarka ugu horeeyo iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka inta hawada uu ku jiray inoo farsameynayay iyo idinkoo daawadayaashii ahba aada baad umahadsantihiin tani intaan barnaamij kamada saaxiibayaal ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino noolo kulanti amaana allah iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.